maanta iyo toddobaadkanba waxa aynu ka wada markhaati nahay waxqabadka iyo xuska sanad guurada lixdanaad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo aynu ugu dabaaldegayno inagoo fulinayna amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda la dayac tiro laguna dayac tiro barnaamijka isxilqaan iyo iyadoo aynu la kaashanayna hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay maanta waxa aynu daah furnay xarigga ka jarnay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo shaqo weyn oo halbowle u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka haysa waxay tusaysaa inaynu inagu gacmaheenna wax ku qabsanno dalkeenna dib u dhisno gacmaheenna ku dhisno in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso waa arkaysaan wasiiradii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo wasiirada kaleoo howlahoodi ku jira oo goobihii kale iyaguna jooga in maanta aan wada shaqaynayno dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan daahfurka dhismayaasha dabaaldegga maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay un sii horumarsanayaa kadaba kadaba kulmiyaa la helay kadabaa dhahay maanta waa 12 July ayaan caawa waa inuu dabaaldegi doono xorriyadda lixdan guurada maalintii xornimada iyo midowga ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhalinyaroy dalkiina u soo jeeda u dhiidhiya wada aynu gacmaha isqabsanno dalkeenna difaacno ka shaqeyno nabadiidka la dagaalanno waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu